السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا هذا القرآن، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. ولا ليال الإله بام هاد اسكاله وحوي نوهنوني كتاب كيز منزل كا سماوغا حقا إلهي أوليهي بلا آذن أسوق الله الله يور بلا آذن أو ميرو البعد شوكتان كوم كان كوركي ساكيغنو شهين اتبعوا ما أنزل المتقان ما أنزل الله اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون واروحك لها قبصانين القرآن كقبصادة متقانا إلهي كتاب كسؤولي هاي إلهي نوهن وليام هاد اسكاله سودو واذا دمانتين مكة سودو وو جميلة سودو واذا آدي أدوهم هالسنتين سيقود بيا سيشار قرية قفل وبا 18 شار قرية waxaan rabnaa maanta inaynu ka hadalno dhowr qodob oo dalkeena Soomaaliya ko waxa u horeeya horta gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaan ognahay inaynu mataqaana waxa weeye ay ka bilowdeen kacdoono ay shacabku hoggaaminayaan oo hormuud ay u yihiin iskagana xoreynayaan nimanka mataqaana shayaadiinta ah ee ay soo dirsadeen Westernku iyo shisheeyaha iyo cadawga Soomaaliya ay soo dirsadeen ee Soomaalidu ay u aqoon dhowdahay ama caalamku u yaqaanaan Al-Shabaab. kuwaasi oo ku gabada marwalba diinta islaamka kana been sheega kitaabka munazzalka ah ee mataqaana waxa weey samaawiga ah ee ilaahay uu leeyahay inoona soo sheegay mar badan inoo guciliyay war kitaabkaas xaq ah raaca ayagoo mataqaana waxa weey marka kitaabkaas ka been sheegayo ku gabanaya laakiin u shaqeynaya wadamo shisheeye ee dalkeena cadaw ku ah iyo dadkeenaba dadka heer Hiiraan way iska mataqaana iska dulqaadeen dharbaaxooyin aad mataqaana waxa weey u kulul bay ku dhufteen shacabki way gurmadeen way xoogooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda iyo dadnimadooda isticmaaleen markii la ogaaday inay mataqaana waxa weeye ay dadkaasi dagaal toos ah ku jiraan iskana xoreynayaan guulo la taaban karana ka gaareen dagaalkii waxa mataqaana waxa weeye xabadii waxa maqli jiray shaydaanku markii a'uudhu billahi minashaitaan rajiim markii cuntada la karsanayo ikaadi waa idiin furi doonaa ikaadi waa idiin furi halo asalaamu calaykum شمسو وعليكم السلام لايف با كوتشي لا متقانا وحوي وكسو قبن دونا ان شاء الله تعالى I will call you back هاي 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 وحوي مركا مركي لو قاعدي متقانا شيدانكم حالا يري هدان شيدانك لقنا رين بالي مركو انت لكر سنة هيرك حالي حبيت بريسو كودر سدا انت لكر سدا مركا حسن الشيخ يتيم كي متقانا حراش قرن يدم جديد وحي نقدين وحي كدر سدين حلبت بريدة كدر سدين يوح يرى متقعنا وحي كدر سدين كعان وحي كعضون كشعب كصوماليات هير هيران سي اي اوفا شليان او اي متقعنا وحي اي اوغهر تقعن كعضون كاس كعضون كاس مركو هنتي ميل في عن مريو وحا صالح قلي دولد دي متقعنا حسا شيخ هقاملي حكومة دي سي وحا بلابتي كلا شكي iyo waxa bilaabatay in mataqaana waxa weey xitaa dadka qaar kood ay sheegayaan in ciidamada qaar kood dhabarka laga tooganayay iyo kala furfur sanbaloolsho nin la yiraahdo oo aan ognahay oo dee basaaskii weynaaye mataqaana waxa weey tibi lafta u shaqeynayay iyo meelo badan dad agency oo meelo badan daaqado badan lacagta ka qaadanaya iyo rag badan waare rag badan oo gobolkana u dhashay laakiin u shaqeynaya mataqaana gacmo shisheeye iyo cadawga iyo al-shabaabka laftirkoodu qayb ka ahoo meelo badan lacag ka qaata ayaa meeshii yimid dagaalkii iyo kacdoonkii shacabka waa la fashiliyey fashil waxa dhacday oo aan ognahay ma rabo inaan hadalkeena ku dheereeyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ninka mataqaana waxa weeye biladgeesiga Soomaaliya hadda u haysta marka laga hadlayo la dagaalanka mataqaana waxa weeye kooxdan sharwadayaasha ee dalkeena ku habsatay oo guulo la taaban karo mataqaana gaaray oo dagaalka safka hore kaga jiray oo aan ognahay nabadoonkii reer Hiiraan ee u weynaa Ilaahay ha u naxariistee inuu ku dhaarinayo u dhahayo soo noqon maayo inaan xoreeyo iyo inaan ku dhinto maahane halgankii noocaas ahaa ee reer Hiiraan ay ku dhinteen ay ku dhaawacmeen ay ku dhaqaale waayeen ay mataqaana waxa weey wax badan oo mataqaana waxa weey ay kaga baxday waxa mataqaana waxa weey tartiib tartiib u fashilisay dawladda mataqaana waxa weey Soomaaliya sida ay ku talagashay waxaan ognahay mataqaana waxa weey dhowr mataqaana asbuuc ka hor ama laba asbuuc ka hor in la soo magacaabay gudoomiye been been ah ninkii hogaaminayay halganka iyo dagaalka Hiiraan mataqaana waxa weeye arshaabka ka dhankaana ee Soomaali oo dhan ku daba fayshanaydna waxa la shaqadii baa laga qaado waxaan la og yahay marka shaqada sababta looga qaadiyo wax kale ma ahan arshaabu wuxuu ku noqday laf dhuun gashay arshaab waa wax la create gareeyay san horeba u sheegnay ee wadamo shisheeye ay mataqaana waxa weeye meesha ay keensadeen marka dee wadamada shisheeye ma rabaan in marnaba laga hortago
wixii ay meesha keensadeen in ashbaa meesha laga saaro in dadku nabad noqdo dalkan inuu hore u dhaqaaqo in ay ummadu mataqa relief ay dareemaan oo ay soo kabsadaan marna ma rabaan cadawgeena mataqaana ashbaa meesha ku beeray iyo kuwa hadda mataqaana meesha qabsaday ee xasan sheekh iyo sambololshe iyo lamidka ay mahad salaad iyo kuwaas marna ma rabaan inaan dalkeena nabadgelyo ay helaan shacabku inay nastaan wadankeena inuu ka baxo caqabadaha iyo dhibaatooyinka mataqaana iyo istaraakalka shacabkeena ku jiraan faqriga iyo shaqo la'aanta iyo biyo la'aanta iyo isbitaal la'aanta iyo waxbarasho la'aanta iyo dhaqaale la'aanta in mataqaana waxa weeye halkaas nala ku hayaa la rabaa waxaa xilki laga qaaday iyadoo markii shacabkii kaceen iyadoo xagga laga soo wareegtay dhinaca dowlad ku sheega iyo xasan sheekh iyo tiimkoodii kale gruubo badan bay leeyihiin gruub waa al-shabaab gruubana waa gruub kale oo iska dhigaya mataqaana waxa weeye inaysan al-shabaab ahayn laakiin reality-gu waxa weeye xasan sheekh iyo al-shabaab iyo mahad salaad iyo tiimka meesha haysta waa dad mataqaana hal meel bay ka soo amar qaataan hal meel baa laga xukumaa halka meeloo laga xukumana markaan soo koobo waa cadowga soomaaliya cadowga dalka iyo dadka soomaaliyeed ayaa xukuma dhaqaalaha mataqaana waxa weeye ay siinayaan oo rolalkan baan ka qabanaya halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ili baan qarandow see tahay walaal alxamdulillah waa fiicannahay ku soo dhawow life baan ku jirnaa waxaynu ka hadlaynaa mataqaanaa nin la yidhaahdo sufurow oo ay soo magacaabeen sida la sheegayo cali dheere uu soo magacaabay ee usoo magacaabay gobolka hiiraan macnaha waxaa soo magacaabay markaan dhahno oo magaca ku qoran mataqaana madaxweynaha hirshabeelle iyo xasan sheekh balse sida xaqiiqada cali dheere soo magacaabay kaas ayaa mataqaana hadda wuxuu rabaa in dadkii reer hiiraan isku diro galalaase ka dhex wada magaalada mataqaana waxa weeye beledweyne ku soo dhawow soo aragtaa mataqaana in laga qaado ninkii cali jeyta ahaa shaqada reer hiiraan mataqaana hogaaminaya iyo dagaalka al-shabaab looga soo horjeedo la keeno mid cali dheere uu soo magacowday ku soo dhawow bismillahi raxmaan raxiim horta adiga iyo idaacaddaba waad salaamantiin iyo ummadda maaragta daawanayso dunida daafaheeda ka daawanayso waana ku mahadsan tahay shaqada aad qaranka iyo ummadda soomaaliyeedba aad u haysid haddaan mawduucayga usoo laabto walaala liban horta xasan sheekh waxa uu yahay cid kasta oo soomaaliya waa ogtahay waxa uu ka shaqaynayana cid kasta oo soomaaliya waa ogtahay dadka uu soo magacowday iyo cali dheerena iyo asaguna waa isku xisbi iyo wax alla wixii la shaqaynhayo oo uu ka mid yahay robow meeshaas inaan halgan uuna xasan sheekh gelaynin xoraynayninna gobollada hiiraan ama hirshabeelle cid kasta waa ogeyd ujeedkii uu marka horeba u galay waxay ahayd inuu ka fashiliyo halganka reer hiiraan inuu fashiliyo ehed cadowguna uu reer hiiraan qabsado laayana waxaa kuu soo haray cali jeyte cali jeyte waa hogaamiye ummadda soomaaliyeed ay ku diirsatay geesi ummadda soomaaliyeed ay ku diirsatay oo halyeeya weeye mana uu bedeli karo asagu ma uu keenin mana uu bedeli karo oo nin kale kuma bedeli alaykum asalaam waraxmatullah soo dhawaada sii gudbiya barnaamij gudbiya gudbiya cajeyte iyo dadka reer hiiraanna waa ka go'antahay hiiraan inay difaacaan ummadda soomaaliyeedna cadowga ay ka qabtaan waa ka go'antahay ummadda soomaaliyeedna waxay la garab taagantahay dhiirigelin iyo ducay la garab taagantahay cali jeyte iyo reer hiiraanba xasan sheekhna waxaan leenahay amar ilaahay buu kusoo laabtay amarka ilaahay hadii cidima hor istaagi karto qorshe ilaahay watu ku yimid laakiin ilaahay ha naga hor wareejo allah nay qabtaan leenahay waana ku salaamaya adiga iyo idaacada aad iyo aad baad umahadsan tahay maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer hiiraan ee la rabo in mataqaana waxa weeye inta al-shabaabkii ay iska saareen oo macnaha dhiig iyo naf iyo maal iyo wax badan oo mataqaana mansab ay ku koosgaraysay oo wax badan uga baxday dhabarka laga soo wareegtay ayagoo weji kale la isticmaalayo loo soo magacaabay mataqaana waxa weeye ninkan ayaa sufurow oo al-shabaab mataqaana waxa weeye ka tirsanaan jiray maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer hiiraan reer hiiraan waxaan ugu baaqayaa shalay markii aad aragteen dhibaatada idin haysta ayaad halgan gasheen halgankaasna ummadda ilaahay oo dhan waa idinku fiirsatay markii dambe oo la arkay kartidiinna iyo xiniyihiinna ayaa dadku idinku wada daba safayle waxaan leeyahay halgankii intaas aad soo wadeen kuna baaba'deen nabadoonnadiinina ku dhinteen welina aad maaragtay dabada haysataan ha ka harina istifaaca inta qof idinka nool yahay istifaaca ilaahay baa idinla jira ayaan leeyahay reer hiiraan aad iyo aad baad u mahadsan tahay waa kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadatay walaalaadaa mudan salaam thank you calaykum salaam soo dhawaada saaxiibadeeda qiimaha badan waxaan soo qabanayaa walaalkan kale aan soo qabanaya shamsaan soo qabanayaa oo reer hiiraana fadlan barnaamijka sheergareeya gudbiya
garab istaaga ma taqaana waxa way kuwa la rabo in gada duubka ma taqaana waxa way loo qabto een la rabo in ma taqaana waxa way sida laascaana iyo gedo oo kala la rabo reer hiiraan ma aragta in een een waxa way ma taqaana laga dhigo oo waxa way la qabsado oo dad ma taqaana gacanta ku jira oo la rabo in la maamulo waxa reer hiiraan waxa rabo inaad wareysataan reer laascaana wareysta hadaa ina u tashan ayihiina horgal yar oo la soo dirsaday hadiina iska qaban inta goor goor tahay wixii ku dhici jiray ma taqaana waxa weeye laascaano 15 sano ee gabadhii ooyayay ee baroranayay ee dhibaatada ma taqaana meesha dadka wixii la rabo la dilayay sidii la rabana laga yeelay taas oo kale unba ma taqaana waxa weeye idin ku soo socota haddii laakiin maanta fududahay aad diidan kala hortagtaan waxa uu wada xasan sheekh iyo al shabaab iyo cala dheere aad banaanka iskaga tuurtaana sharaf baad ku noolaanaysaan sad awl bar sharaf ma taqaana ugu nooleydeen dalka Soomaaliya dawlad dhexe oo xoog badan ma taqaana waxa weeye kama jirto dalkeena iyo umadeena ma taqaana Soomaaliyeed oo kale unbaad la qabtaan marka waxaan ugu baaqayna reer hiiraan in ma taqaana waxa weeye ay u dadaalaan ma taqaana garab istaagaan gudoomiyahoodii hore madaxweynaha ma taqaana waxa weeye cusub Cali Jeyte kaas oo ma taqaana kana difaacaya waxa weeye Al-Shabaab iyo cadawga cid kasta oo cadaw ah oo ma taqaana waxa weeye ku soo daqaqanta ma taqaana mustaqbalka iyo aayaha shacabka reer hiiraan una diida inay masiirkooda ayagu ka tashadaan aayahooda ka tashadaan Soomaali wax la wadaagaan ayagu ma taqaana wax loo yeerinaynin waxa weeye sida Al-Shabaab uu banaanka u mariyay oo kale Cali Jeyte waxaan aaminsanahay inuu ma taqaana waxa weeye ugu taagan yahay banaanka uu u marin doono ku daba fayla la shaqeeyaan u leenahay qodobka kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye maxkamadda ma taqaana waxa weeye gobolka Banaadir een ayaa waxay soo saartay een qoraal ay leedahay dad baa la soo ma taqaana qabanaya oo waxa way 9 qof bay warqad soo saartay oo ay leeyahay waxay ku eedeysan yihiin musuqmaasuq hal soo qabto war hadaan musuqmaasuq qabanaysaan oo musuqmaasuq waxa weeye shaqo laga qabanayo xasan sheekh hal soo qabto xasan sheekh waran u jira waran bay soo saartay warqad waran oo ay leeyahay dadkaas hal soo qabto meel walba ma taqaana gudaha iyo banaankaba xasan sheekh waran hal loo jiro sababta loogu jirayo oo iisiga waxay tahay wasiirkii maaliyadda khasnajigii iyo agaasimayaashii uu shaqada ka joojiyey iyo dadkii asagu la shaqeynayay warqadiina tan ay tahay ee ma taqaana wax way cadahay inta ku jirta oo meel walba ku jirta baraha bulshada iyo meel walba ay taalo sababta aan uga qaa macnaha uu shaqada uga joojiyeen uu ku sheegay systemkii inay damiyeen systemkii transparency-ga ahaa ee caalamka ma taqaana waxa weeye nagu xiran ee dhaqaalaha dawladdeena ka taageera iyo dalkeena ka taageera iyo waxa weeye dawladda laamaheeda kala gadisan iyo la arkayay ayaa la damiyay waxa soo amray oo telefoon ma taqaana waxa weeye ku soo amray ee ku damiyay ee wiilashan amray waa Xasan Sheekh daliilkeedu waxa weeye markii shaqada laga joojiyay wasiirkii dhamaaba shaqadii laga ceyriyay waxay macnaheedu tahay asaga Xasan Sheekh inuu soo amray marka ninka systemkii dhan ee dawladda duminaya musuqmaasuq ka weyn ma jiree haddii cid aad soo eedaynaysaan soo ma taqaana waxa weeye aad cid waaran u jiraysaan soo qabta ma taqaana Xasan Sheekh ku dara waaranka aad soo jiraysaan qodobka labaad aan rabaa inaan ma taqaana sidoo kale aan ka hadlo waxa weeye sidaan horey maantii dhowtay in kugu sheegay April 15-keedii 2021-kii maxkamadda gobolka Banaadir warqad bay soo saartay ay Rashiid ma taqaana Cabdi ee la shaqeysta ma taqaana waxa weeye sirdoonada waxa weeye dalkeena burburinaya waaran bay ma taqaana u jarta ilaa hadda waarankii asagoo taagan yahay intuu yimid oo ma taqaana Muqdisho yimid waxa qaabilay Xasan Sheekh marka dastuurka iyo sharciga iyo maxkamadda uusan Xasan Sheekh ba aqoonsanayn oo madaxweynaha dalka ugu sareeyay uusan aqoonsanayn tixgelinaynin ilaalinaynin waxaan u maleynayaa dee waxa dadka laga xoog badan yahay looma ooyaanka loo yaqaano iyo inta ma taqaana waxa way kale unbaa ma taqaana waxa way baad waarankiinu ku adag yahay u maleynayaa waxaan la hadlayaa waxa way laamaha cadaaladda ee Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho waa inaad ma taqaana wax loo jiga aad na horkeentaan wax dadku qaadan karaan wacalaykum asalaam waraxmatullah shamsa soo dhow soo qabso shamsa soo qabso intaana ka bixin barnaamijka fadlan barnaamijka sheer gareeya oo gudbiya waay kulligiin sheer gareeya like dhaha follow dhaha page-ka hubiya inaan ma taqaana waxa weeye aad tihiin waxaynu ka hadlaynaa waa wax ma taqaana la taaban karo itus oo itaabsii ah waad arki kartaan gala waa idiin soo dhigay hadda ka hor ma taqaana waxa weeye Rashiid Cabdi ninka la yiraahdo April 15-keedii 21 maxkamadda gobolka Banaadir waaran bay u jirta ayadoon maxkamaddii aysan uusan imaanin oo aan ma taqaana kiiskii laguna helin laguna waayin madaxweyne Xasan Sheekh ba 3 bari ka hor wuxuu ku qaabilay ma taqaana qaybta madaxtooyada qaybta VIP da waliba maxay tahay Mark Braden ba soo dirsaday waxaa la mid ahaa kaas ma taqaana cadaanka ee Mareykanka u maray imaaqa kardiyan wuxuu yahay ayaa waxa way sidoo kale dadkii waaranka loo jiray ka mid ahaa mar allaale iyo markii Xasan Sheekh la doortay
وانكي سوقري دغدير دمتي دولكينا وا نبد وا يمد مدحتويده سوماليا لو قابله ايدو وارن ما تقانا اي او جيرن يحي او محكمته انه ما تقانا واخ وي لامهن عدالته اي وارن ما تقان نكاس واخ وي اي او جيرن مركا وا الاكل كرتان شمسان كسو دوينيا فلان سي غدبيه هلو السلام عليكم هلو وعليكم السلام ليمان شمسو كسو دوو لايف كا هرير هيران واخ وي مانتا حالد ما تقانا استرك